ugu yeero shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo daba socday martiqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada 28-kii bishii Oktoobar. Madaxdu wilaayo 28-kii bishaba way joogtay, labadan beri oo ugu dambeysana madaxdu way wada hadlaysay oo hoos bay u sheekaysanaysay. Galabta waxay tahay inaan si rasmi ah aan ula wadaagno cid walba shirkiina sidaa ugu daahfuro. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddiyada farsamada ee dowlad goboleedyada iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo wasaaradda arrimaha guduhu ay u tahay xoghayn oo barnaamijka kan iyaguna qayb weyn ka ahaa, iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka oo runtii qayb weyn nagala qaatay. Gaar si gaaraan ugu mahadnaqayaa barnaamijka. Waxaa lasoo diyaariyey guddigama farsamadu ay soo diyaariyeen ajendaha shirka oo socon doona inta aynu baahno inuu socdo, ugu yaraan berito iyo wixii loo baahday in lagu daro oo laysla qaatay ajendaha. Waxaan rabaa inaan idiin dulmaro qodobada ugu waaweyn oo laga hadli doono ama lagu lafaguri doono shirkan wadatashiga ah, runtii aad muhiimka u ah. Waxaa ugu horeeya xoojinta wada shaqaynta iyo xalinta arrimaha taagan ee dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa ku xiga dardargelinta nabadgelyada dalka iyo cirabtirka argagixisada, tan oo kusoo beegaysa dhacdooyinkii foosha xumaaya dalka. Waxaa ku xiga dardargelinta dib u eegista dastuurka iyo abuuritaan hanaan wada jir ah oo arrintaa lagaga shaqeeyo. Waxaa kaloo ku xiga barnaamijka la xiriira geedi socodka doorashada hal qof iyo hal cod ee 2020-ka, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah mashaariicda horumarineed iyo kuwa gargaarka ah ee dalka oo dhan, sidii loo gaarsiin lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa. Qodobadaasi waa qodobada dooda laga geli doono oo si qoto dheer looga hadli doono. Maanta ujeedada kulanku ama caawa waxa weeye in madaxdu si rasmi ah ay ereyo soo jeedin ah ay meesha uga yiraahdaan oo aynu sidaas aynu u yeelo. Dabadeedna markii ay taasi dhacmado, guddiyada farsamada ayaa shaqada geli doona oo soo jilcin doona. Ugu dambeynta, waxaan rajaynaynaa inay meesha ka soo baxdo warmurtiyeed heshiis lagu yahay ama wax ku ool ah inuu ka soo baxo meesha. Ujeedada shirku intaa weeye, intaa waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado. Intaa ka bacdi waxaan gelaynaa ereyada aan madaxda siinayno. Waxaan ugu horeysiinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, aana duqa caasimada Muqdisho, oo aan marti u nahay.